muqdisho dagaalka muddo guud ahaan dalka Soomaaliya ka socday kadib jabhada hubaysan ayaa 26kii January 1919kii qabsaday caasimadda waxa ay tirsanayeen gabood falaysa soo taray wixii dagaalkii Itoobiya Soomaalidu ay galeen 27kii ilaa 28kii wixii ka dambeeyayba dawlad nuxur la oo hanay dananaynaysa dadka dantiisa meesha ayay ka baxday waa la boobayay dhulka la boobay beeraha la boobayay xoolaha soo galaa la boobayay dadkii ka hor yimaadaa la dilayay marka waxa keentay arrimaha caynkaas oo lagu dhacmay oo dhowr iyo toban sannadood soo socday ayaa keenay inay markii dambe hankashti dhacdo oo dhabarka ka jabto madaxweynihii muddada dheer dalka maamulayay jeneraal maxamed siyaad barre ayay xukunka ka tuureen It was almost like a sense of relief. Waxay u ekayd dareen neecawle. Kariga taliskii waa laga takhalusay. Cabsi ayaa jirta. Halis ayaa jirta. Laakiin sida arrimuhu u socdaan way soo hagaagayaan. Oo bog cusub ayaa u furmaya taariikhda Soomaaliya. Soddon sano oo xigtay waxaa laga dhaxlay haare iyo dhaawacyo aan tirmayn. Burbur aan dayal ku dhismayn. Maamulay tal daran iyo kooxad diimeed iyo mayal adag. dowladda dhexe ee Soomaaliya dalka isu haysay markay meesha ka baxday waxay ahayd waxa dhacay wax bani aadam ah xataa qof ku fakeri kara inay waxaas oo kale dhici karaan aad ayay u yarayd dowladnimadii wali curdunka ahayd ayaa aminka cirka ku laalantay nin walba ninku ka xoog badan yahay inuu siduu doono inuu ula dhaqmo qabaa'ilo oo ayaga hubaysan oo meeshay doonaan ayaga waxay rabaan ka sameeyay inay soo baxeen in kale oo ayagana dhibaatadaasi iyagana ay ku waayaan wax kasta oo hadday cizo tahay hadday sharaf tahay hadday maarata hanti tahay wax kasta oo asagana la dhihi karo qofka markaa muwaadinka xaqa ayuu u lahaa inuu helo ayuu meesha ay ka baxday dariiq sokeeye maaha markii ugu horreysay soomaalida oo taariikhda ayaa tilmaamaysa in siyaabo kala duwan ay soomaalidu u dagaali jirtay laakiin hubka casriga ah waxa uu sababay in waqti kooban kumayaal qudha laga jaro guud ahaan soomaaliya gaar ahaanna uu dhiigu qulqulo magaalada muqdisho holaca iyo sunta baaruudda ayaa naafiyey da'yar aan waxba galabsan hooyooyin iyo waayeel jabhadihii riday dowladda ayaa iska hor yimi hardankoodii waxaa ka dhashay masiibo bini'aadanimo boqolaal kun ayaa gaajo u dhimatay dunidu gurmad noociisa kii ugu horreeyey ayaa lasoo diray ciidamo gaadhka hayana waa lagu soo daray waxaa la siiyey waajibaad ah inay gargaarka dadka gaarsiiyaan wax kasta oo ay ku qaadato waa sida ku qornayd qaraarka golaha amniga ee qaramada midoobay guddiyo dhexdhexaadiya dhinacyada isdiriray ayaa iyana muqdisho soo gaaray si xabaddu u istaagto waxaan ku baaqay sida go'aanka guddiga fulintu qabo shan jeer xabad joojin sababtoo ah nabad ayaanu doonaynaa marka ninka ay ishayeen oo ahaa madaxweynaha kumeelgaarka ah ee dalka dhab uma qaadan hadalkiisa waxay dhacay in odayaal ay isku shuqleen in la joojiyo dagaalka si loo gaaro muxuu ahaa nabad laakiin nasiib darro ninka kan taliyaha ah ama ninka kan madaxa adag leh ciidanka shisheeye ee dalka soo galay oo ka badnaa 35,000 oo askari iyo jeneraal caydiid oo goobaha muhiimka ah ee muqdisho haystay ayaa iskhilaafay qaramada midoobay waxa ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah jeneraal caydiid 3 Oktoobar 1993 ciidanka sida gaarka ah loo tababaray ee Maraykanka ayaa howlgal milatari ka fuliyay bartamaha muqdisho waxaa howlgalka ka qayb qaatay 19 diyaaradood 12 gaari 106 askari oo xaruntooda uga soo baxay in howlgalka ay muddo 90 daqiiqo ah ku soo fuliyaan 10 daqiiqo markii uu howlgalku socday diyaaraddii ugu horreysay ee Black Hawk ayaa la soo riday 20 daqiiqo kadibna diyaaraddii labaad ayaa dhulka lasoo dhigay ciidanka howlgalka galay waa la hareereeyey ciidan dheeraad ah ayaa loo diray si loo soo badbaadiyo wuxuu ahaa dagaal daba dheeraaday oo habeenkoo dhan socday ilaa 6:00 subaxnimo 100 Soomaali ah iyo 18 Mareykan ah ayaa ku nafuhay dhacdada oo badilaad ku noqotay Mareykanka waxa ay soo dadajisay in gabi ahaanba ay isaga baxaan dalka
gargaarkii bani aadanimana isna gaabis ayaa galay. Ururadii bulshaduna way iska baabeen markii hore, dowladnima ayaan jirin. Markaa qabqablayaal dadkii gumaaday iyo runtii kuwa laleeyahay adduunyada u soo gurmadeen oo inta badan dantoodu ku maldahan tahay waxay leeyihiin waanu qabananaa dadka ayaa ka sayid caleeyey inay Soomaali wax ka qabtaan. Shirar dib u heshiisiin oo is-xigxigay oo ka dhacay meelo kala duwan ayaa Soomaaliya loo qabtay, inta badan ma miro dhalin. Ku dhawaad 10 sano kadib burburkii qaranka, carta ayaa lagu doortay madaxweyne ku meel gaar ah. Waxaa dhidibada loo aasay qayb ka mid a dowladnimada cusub ee Soomaaliya. 2004 ayaa misana dib u heshiisiin kale nidaamka federaalka ee maanta jira lasoo unkay. Dowladdii lasoo dhisay kooxa diimeedyo hubaysan iyo hogaamiye kooxeedya ayaa ka hor yimi. Mar kale iyo dagaal, gumac iyo baaruud. Laga yaabo kuwa iminka gaashaanka u haya inay dhasheen ama ay aad u yaraayeen 1990-maadkii markii ciidamada shisheeye ay dalka sida weyn u soo galeen. Mar kale, xabad joojin iyo wadahadallo ayaa fashilmay. Waxaa ka mid ahaa midkii u dhexeeyay midowga maxkamadaha iyo dowladda federaalka. Wadahadalladu waxay u guulaysay waa in laba arrin darteed. Maxkamadaha waxaa ku dhex jira Al-Shabaab oo aan ogoleyn wadahadal, oo aan aaminsanayn in Soomaaliya xuduuddeeda in lagu ekaado aan aaminsanayn, dowlad Soomaaliyeed in la dhiso aan aaminsanayn ka mid ahaa. Dabcan dowladdii markaas wadahadalka lala gelayeena Itoobiya oo hadafkeedu ah inuu Muqdisho timaado, qoladaasna waxaa daba taagnaa Itoobiya, qoladaana waxaa taagnaa Shabaab. San aaminsanaha marka saasaa waxaa ku fashilantay wadahadalkii. Muqdisho waxay haddana magan u noqotay madaaficii duqeymo shisheeye. Markan ciidamada Itoobiya oo taageeraya dowladda federaalka ee cusub ayaa hormuud ka ah. Bartilmaameedku waa midooda maxkamadaha, laakiin khasaaraha inta badan waxa uu ku dhacayaa rayidka. Dagaalkan waxaa lagu tilmaamay kii ugu cuslaa muddo 15 sano kadib burburkii qaranka. Kumanyaal ayaa ku dhimatay, kumanyaal way ku dhaawacmeen, kumaan kunna mahadha ayuu ku reebay. 22 sano oo marba daldarise lagu dhaarinaya golaha sharci dejinta Soomaaliya, 20 August 2012 waxaa munaasabad taariikhi ah oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu dhaariyey xildhibaanada dowlad rasmi ah. Waxaase ammaanka ka sokow weli rahman in laga gungaaro qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, hirgelinta nidaamka federaalka, iyo dib u heshiisiin baahsan. Soomaaliya dariiq saxay markaa cagta isaartay. Dalal badan oo maaragtay ama jaarka ha noqdaan ama dabadda kale ha noqdaanna, waxaad moodaysay inay waxoogaa dadaalkuba ha iska jira ee inayan rumaysnayn Soomaaliya inay marun duuli doonto oo mar walba kooshis laga ahaa, yacni laga walwalsanaa doonidaas inay rugma doonto inay hore u socon doonto. Guud ahaan xagga sare, horusocod ayaa ka muuqda. Doorashooyin nabdoon ayaa dalka ka dhacaya 8 sano ee ugu dambeysay, balse weli doonida siyaasadeed iyo xasiloonida dalku ma saldhigin. Madaxweynaha 9-aad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowr bilood un kadib markii xilka loo doortay, waxaa Muqdisho ka dhacay qarixii ugu dhimashada badnaa ebid. In ka badan 600 oo qof ayaa goob ku naf waayey, malee inta kale ee uu baday dhaawac dhan kasta ah. 30 sano waa 30 sano oo imtixaan adag lasoo maray. 2 toddobaad ayaa ka harsan doorashada xigta ee dalka, ilaa iyo iminkana lama cayimin xilliga ay dhici doonto. 9 natiijada imtixaanka 30 sano ee soo socota, malaha hubanti la'aan siyaasadeed ayaa summad u noqon doonta. Maxamed Xaraare, BBC.